بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داودي الله ملك استوى الجوكتان كوسو لوادا مركليو برنامج كا مندي فوتبول هذا نقلة كدا وتان تلفيش كا RTN ما يقوى برام قدو عوالي قد بدا برنامج كا كوسو قادم دونانا وحيو بدنا دونان قبي هم با كوب كا عصوبة قرم مدا يوروب لنا هوريال كا مبا يويفا نيشنس ليك او كل محيسل العياري ففاينا بدا نو كوسو عبسان كل مدا حلالك واوين عيارين كاران فرنسيس كا انجريز كا اسبين تريانيكا iyo sidoo kale jarmalka kulamadii ugu dambeeyay la ciyaaray tartankaasi waa tartan cusub oo dhawaan UEFA xilka kubadda cagta ee qaarada Yurub ay dhaqan geliyeen isla markaana ay ku tartami doonaan konton iyo shan dal ee xilka kubadda cagta ee Yurub ay UEFA ay ku mideysan yihiin waxaanu eegi doonaa horyaalka UEFA Nations League 1 ka ama horyaalka koowaad oo xilka waaweyn 12 xil ee waaweyn ay ku jiraan kulamadii la ciyaaray sidoo kale wararka kale ugu dambeeyay ina sportiga in qaybaha dambe ee barnaamijka ku eegi doona waxa barnaamijka igla qayb galaya barqadle Usmaan Umar Shabalala walaa barnaamijka la falanqeeya Ahmed Cali Noor Ahmed AC ku soo wada barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa dhinaca tartankaasi UEFA Nations League ama ba horyaalka xulalka Europe kulanadu xisaab badnaa waxa la dhaxmaray xulalka Faransiiska iyo Netherlands labada xul ayaa ku jira group 1 ama group koowaad ee horyaalka heerka koowaad ee League 1 loo yaqaan UEFA Nations League Faransiiska waa kulankoodii labaad halka Holandeesku waa kulankoodii koowaad France ayaa laba gool ku adkaatay ciyaarta Paris ka dhacday waxaan ciyaarta kadib ay sameeyeen dabaaldegoodii koobka adduunka iyagoo watay koobkoodii adduunka macan Didier Deschamps ayaa markala ku soo bilaabay koob 12 ciyaartay finalkii koobka adduunka ciyaaray bishii July marka laga reebo golayooda Hugo Lloris oo dhaawac kaga maqan Olivier Giroud ayaa goolka guusha dhaliyay kadib markii Mbappe uu goolka waad France u dhaliyay Ryan Pepel oo waqti badan u ciyaaray xulka Netherlands ayaa goolka Holland u dhaliyay marka hore waxaan daawanaynaa ciyaartaasi Paris ku dhaxmartay France iyo Netherlands nagoo kadib sharxi doona agaa ki ciyaartaasi waxay dabcan Faransiiska oo laba gool iyo gool kaga badiyay Holland ama ba Hollandeeska group 1 ay ka tirsaneed league A tartanka cusub UEFA Nations League ama ba horyaalka xulalka Europe shabaal koobkan ka hor ma ciisort runtii ugu cusub yahay mid kale hadda shaqadeedii saxda Ibrahim Adan bartid oo noo sheegtay samarka maskaxdeen ma la qabsan waxa lagu cusub waa abaari qaadanay AC jumcadii u sharaxay lak AC jumcadii u sharaxay maybe AC ay ka badan experience qaabka loo rabo iyo maxa la yiraahda friendly meesha uu ku jiraa ma tiri waxa tiri euro way ku jirtaa ana markii Ibrahim waxa iga baxay koobkan markaan qaabka fiiriyay hal la daalaa dhacay sorto horta ciyaartoydu waxa la iska loobi doonaa Ryan Giggs iyo Thierry Henry iyo Cristiano Ronaldo iyo oo maintenance siyaas muddo dheer ma dhaway dhamaane waxaan hadii la bilaabo waxa la Ibrahim friendly mar mar walu kan banjire la wiiki bara waxa iska leesa relax hada relax ma jiro in league ku sugaa oo wadanka Champions League Europe League ku sugaa marka lafta zaid la isticmaalo asliya marka waxay tagi doontaa waqti oo ciyaartoydu soo yaraado average waqtigooda ay dheelaayaan isbaamki dheeraa la weynaa oo macna 10 sano 15 sano ay dadku wadaay Messi Ronaldo intee kacsan yihiin waa la weynaa lix sano dilaan nasiib Allah yelan doona si shabalal uu sheegay koobkan waa koob cusub oo dhawaan dhaqan gariyeen xiriir kubada cagta ee Europe ee UEFA konton iyo shan dal ay xiriirkaas ka kooban yahay oo xataa ay ku jiraan jasiirada aad u yaryar iyo dal aan la aqoonsanayn oo ah Kosovo waxana tartankan amuu noqon doonaa horyaal labadii sano mar la qaban doono muddo laba sano ay socon doona waxana loo kala saaray afar liig oo ah qaabkii xulalka u kala sarreeya dhinaca rankiga FIFA xulalka ugu waaweyn ee 12ka ah ee rankiga hadda ugu sarreeya ayaa League 1 ku jira ama ba League A horyaalka heer koowaad oo afar group loo kala saaray min saddex ah ee afarta kalmaha kood ku soo baxa ayaa semi-final tigi doona kadib final dalka lagu qaban doona December la sheegi doona kadibna koobka sidaas lagu qaadi doona laakiin afartaas soo baxdana gruubada ka soo baxday shabalala toos ee Euro 2020 uga qayb gali doona koobka qaramada Europe ee liigaga kale League 2 League B aan ilaade 12 dal ayaa ku jiray iyagana oo rankiga kuwa ku xiga ah oo iyagana afar group loo kala saaro mid saddex dal ka kooban waxa kale oo jiri doona League 3 League C oo iyagana 16 dal ka kooban League D ugu dambeeya oo xulalka ugu hooseeya jasiirada iyagana 16 dal ka kooban ama afar afar groupada loo kala saaray waxa jiri doona league kasta xulka groupka ugu hooseeya ka gala oo dhici doona tartanka dambe hadda talyaaniga adduun gruubkiisa kaalinta ugu hooseeya ka gala league B oo dhici doona horyaalka heerka labaad camal xaggana kaalmaha koodku soo galaa soo dalici doona
gruubyadaasi kale oo horyaaladaasi kalena xulalka kaalimaha kood gruubyadooda kusoo baxa Israel bay play off ciyaar doonaan oo qaramada Europe lagu iman doono waxa ka dhigan tahay in league ugu hoosay league D xulalka ku jira Kosovo iyo Gibraltar iyo Liechtenstein iyo xulalka San Marino lagu tuma jiray in fursad u heli karaan koobka qaramada Europe ay ka qayb galaan labada kun iyo labaatanka marka waxaa xog la saari doonaa league A oo 12 dal ah koobka league A loo dhaxyaala markasta league kale waxay u dagaalamayaan inay soo dalcaan leey bis laakiin koobka 12 kan dal ay dhaxyaala waa koob weyn oo international ah oo competitive ah June sanadka dambe ayaan la qaadi doonaa oo gruubadan hadda aan sharaxi doono xulka soo baxa semi-final sanadu soconaya waxaan la ciyaari doonaa waqtiyadii ciyaaraha friendly league la ciyaari jiray ama ba Sprat kale ciyaari jiray qaramada Europe marka hadda league group 1 ayaan sharaxi doonaa league group 1 Faransiiska Germany hulna ay ku jiraan kulankii hore Faransiiska iyo waxa wada ciyaaray Germany iyo Rebre ku dhamaatay waa home away la ciyaari doonaa France hadda kulankooda labaad ciyaareen Netherlands la ciyaareen dabcan kulamada xiga arki doonaa October la ciyaari doonaa Netherlands Germany France Germany haddana isku noqon doonaan ilaa iyo 19 November kadib xulka kaalinta koowaad ku soo baxa ayaa soo gudbi doona semi-final soo gudbi doona xulka kaalinta uu hooseeyay galana wuxuu dhici doonaa horyaalka kale League B sanadka dambe oo tartanka dambe hoos u dhici doonaa marka xulka kaalinta koowaad ku soo baxa semi-final soo gudbi doona France Germany dabcan France Germany dabcan waa la socoteen ciyaartii xalay marka labado erer ka dhihi doonaa oo si guud ah tartanka waa loo fahmay dabcan group group oo sharax doonaa groupkan maadaama ciyaartana soo qaadana France Netherlands Franciska Mantisham marka la wuxuu isticmaalay 12 sanin oo Loris uu ka dhawaan yahay golaayoodii kulankii hore Franciska Germankana uu ciyaar khamiistii Asia ta kor martid maxaa iska bedelay Franciska koobka adduunka wali awoodood ma leeyin bibaaro ma san tahay Franciska wali waxaan dhigi karnaa naadi xoogan waaye tiim xoogan oo isheesto oo ciyaartooda si fiican isku fahmay ahna tiim from dafaca ila dhaliyaha isheestaan inkastoo jiru wali la dhibaatoonahay marka waxaan dhigi karnaa Franciska wali waa tiim xoogan loona rajaynayo ama aan isleeyahay wuxuu kusoo bixi doonaa ligan semi-finalka usoo gudbi doonaa aan isleeyahay inkastoo bibas aysan ama holland tiri yaqaan ma ahan oo maadaama laacibiinta badan ay ka maqan yihiin laakiin Faransiiska wali waxa xoogan yahay haddii xataa oo jarman wax ka qaadi waayey hollandna ay sidaan ula isticmaaleen Faransiiska wali waxaan dhigi karnaa strong waay naadiga koowaad ee yurubu u qalmaa walla haddii ibraahim waxyar aan karax galo haddii jarmalka holland uu ka qaato maxuu Faransiis jarman leeyahay ebreer ma inuu ciyaarto Faransiiska macalinka tisham dad qaar oo eedeenayaan in tartankan ciyaartooda kale u tijaabiyeen xidigaa ugu fiican oo haystaan xulka ugu fiican waa yurub marka la fiiriyo generation ku soo baxay Dembele Thomas Lemar xidigaa waxa iska fadhiya Nabil Fakir ma aadno rotation samay runtii aniga saasaan qabay waana la yaabay maxaa la aan listaasho kale wax leeyihiin inuu raggii hore leh reward ku siiyo waxay ka tahay la abaalmarin ah idinka la iimaanaya laakiin waxa Ibrahim markaa competition dhameystid ama aad dhameystid boo tartan aad dhameystid ama qaad ama qaadin meel weakness arkaysaa adoo qaaday waxa jirta meel dhif ka tahay marka waxa fiican in la kala bedelo dadkii kala rajo la siiyo mid kale laftaan la isticmaalaysa hadda bilayerada waxay aadaan league teamkooda aadaan hadii six players ka mid ah hadda ka dhaawacmato ragii kale adoo dheelsiinna leedahay waa ku baahanahay waxa ka fiican inuu rotation labadoo xabo ku xado laakiin maadaama Germany uu ku bilowday iyo Holland ciyaaro hore waayay taas garuu ku leeyahay Deschamps waa macalin koob qaaday asagaa gartis kale wuxuu dhigi karaa heavyweight aan ku bilaabay San Marino iyo ku bilaabay kuwaas ku fiirin lahaa saddexdu xabo laakiin waxa ku bilaabay Germany way best in the world ku jira best in Europe way haddana hulla iyo wuxuuto marka waxa la arki doonaa ciyaaraha kale ma sameyn doona home ka ah inuu Benjamin Mendy oo kale saas u soo nooleeyo macnaha dadku waxa jira ku anfacaayo oo laakiin u baahan rotation laakiin ahaan shakhsiyan ma aqaani qaabka oo international macalimiinta ay ula dhiirgelinayaan league macalinka ka sii jiray qaabkiisa inta ka bixin waxaan is leeyahay sababta uu safay tijaabo ma gelin karo laba naadi oo adag oo German oo darawal la galay Holland hadda arkaysaa hala Eberle waa yani laba halka oo wiil fursado badan iska qasaariyeen marka tijaabo ma gelin karo laakiin dadkan already uu tijaabiyay wuxuu helay achievement guulo ku gaaray marka saasay tahay Nabil Fakir iyo Dembele gadaal oo keenay kulankii hore
marka waxaas dhig karna wuxuu ka baqanaya maadaama wiil guul u heesto in iskoorki uu ka jabo ka baqanaya saas uu safuu laakiin wareega labaad markii la gaaro ama markuu natiijo helo at least hadda afar dhibcood wata groupkaas ay hoggaaminayo kulanka kale oo jerman ama holland iyo jerman natiijadoodu fiiran haddii si galaan markaas fursad waa laga yaabaa inuu sii ciyaartooyda kale laakiin hadda ma sii kara saasaan isleeyahane holland holland maxaa ka qaldan way koobka dunku ay ka maqnaayeen ciyaartooy badan umasa bin sib xumo miya mise waxaan tobareeshi aad loo bedelay hadda Ronald Koeman aa wata oo premier leaga oo cadar ka dhiga Everton Southampton Van Dijk Wijnaldum iyo laarka xidiga premier leaga Daily Plain saddex difaac u ciyaaraya dabcan laakiin wali Ryan Babel aa nool waxaan la yaabanahay Ryan Babel oo long time ah weliba ka qarsoomay shaashadda haddana Holland aa ku arkaa mar walba waa la keenaa waa la soo xulaa meesha kale Koeman macallin weyn waa Ibrahim waa la socon jiray asoo Southampton heesto qaabka rotation uu sameeyay bedelka aaminitaankiisa levelkiisa dhan hoose waa saxsan yahay waxaas dhigi karaa Koeman Janes heesta Holland inuu Holland tii hore soo celiyo Ibrahim waxaa khaldan maxaa lahaa ciyaartooy la'aan way jirtaa basicna waa dhunsan yahay Ibrahim Holland ciyaartooy la'aan Barcelona ma qabsanaysaa saas waa Barcelona basicka Barcelona waa naqaana Barcelona John Groof uu geeyay iyo taariikhda markaa raacdi Hollandees waa kulligood Barcelonadii waa lid xataa Hollandees ay ka bilaabatay marka waxa basicga dhunsan taasna ciyaartooy kaliya kuma noqoto waa in basic la soo celiyo horta hadda Barcelona la baasto waxa halka xalay xadirta xalay sax Faransa kubada heysata ba Holland iyo Faransa Faransa kubada heysata ana arki jiray Holland Soomaaliya waxa ku jecelaadeen Barcelona uu shan leeyahay Spanishki waa gaas aad u jiro Holland ay ahaan jirtay marka macal kuma laan basic la soo celin laan jeclahay waxa jeclahay in ciyaartooy yar talentii keenay Ibrahim waxa jira ciyaartooy badan oo Ajax aan ku arkay ciyaarihii oo Europa League Manchester United qaadi jirtay oo Barcelona zaid u yiqaana Ajax uu dheelo kooxda kale ee sheegay Hollandeeskii oo hari jirtay PSV Feyenoord Feyenoord hata uu dheela marka Koeman waxaas leh rajo badan uba inkastoo Ibrahim Janeska liiga aku heysatid ciyaaraha badan waxay ku sameeynaayaan in aad dad badan kala shakhshakhdid laakiin ciyaaraha marka lagu dhaco October iyo October tii kale fast 11 kale aamine laakiin ma calfi aan haysan Koeman waa shakhsiyan waa qana waa nin khatar waa Toma ay group kasi group 1 group 2 ama group ka labaad ee eegana horyaalkan UEFA Nations League waxa ku jira saddex dal oo Switzerland ay hoggaaminayso ciyaar adag ee Switzerland iyo Iceland dhex martay ciyaartaas ee sareena Iceland in heerkan ay joogto laftirkeeda waa su'aal laakiin waxa caawiyay rankiga 12 dal ugu jiray ugu sareeya ay ku jirtay laakiin ay dhici doontay u badan tahay tartanka marka la fiiriyo group ka ku jirto Belgium iyo Switzerland ay ku jiraan lix gool waxba ayaa looga adkaaday ciyaartaas ee sareena lekul Switzerland Iceland Iceland oo ku soo qaldantay man liga raahay kuwad runtii Iceland inay heerkooda soo gasho performance-igii waxa lagu qiimeeyay ama World Cup-kii meelay ka istaagtay qaabka uu soo dheereeyay sabreebkiin ha waxa arkay natiijo la way waxa arkay jira xataa World Cup-ka hadal la sheegay in Croatia-dan semi-final finalka imaatay ay qualification-kii ay kala qaateen Iceland yes way kala qaateen Iceland marka waxa sidii kara Iceland awood oo saas oo la yaqaan ma haysto laakiin Ibrahim waa dhici kartaa in ma xalla farsamo iyo banooni is heesta at top level ku imaatid laakiin aad ciyaartu aan ka sheegay Iceland aan dhig kar meel imaanaan mushkil laakiin lix gool muqal min isi lix gool waxa tusinaysa farqiga u dhaxeeya ayaga iyo Switzerland aad dareemaysa iyo sidee u kala adag yihiin because Francis Holland saas ma sameeyeen yani labadan hadii oo ama laba team iska agdhow yahayeen hadaan soo noqdo Iceland mu qalanta aan dhig kara because waxay imaadeen labadii koob ugu dambeeyay koobka dunka iyo Europe League meel fiican ay imaadeen oo waxa u dheela Singerson iyo rag badan oo BL EPL ka dheela Premier League ka dheela aan daalin oo is haystay ahaayeen laakiin hadduu dhici kartaa in oo dhif oo ku imaado xoogaa tayari ay ku imaato dhici kartaa wali kaabkii hadduu waqti yar u dhaxeeyay say waqtigaas yar ku loose gareeyeen halaas oo mentally wali kaabka igu soo degdeg ma aha Soomaaliya igu soo degdeg ma aha dhibaato badan oo laga soo maray in lagu soo gaaro meesha oo yacni Israel badan la soo galay naadi badan oo Yurub ah la soo celinayo marka Switzerland naadi xoogaa way tahay laakiin Iceland wili rajal way lahaan kartaa way u qalantaa inay imaato aslaa yani marka loo fiiriyo maxayto naadi oo dhisan ee ahaayeen intooda badan waxay ka dhilayaan premiershipka iyo premier league ka dhilayaan intooda badan ciyaartooyda hadda fiirso Switzerland kaan Switzerland awood Switzerland waa adagtaa inkastoo shaqadii uu gaamiyan waxa arkay ciyaar kale oo ay tumeen ishe kooxdi kooxdi laba ibar ku dhufteen adag ee sabab hadda kooxdi laba ibar ah ha isbuuc saaxiibtinu yahay
كوبكن كلن كان أقهرية ها زويزلان حوادر من تليجود إبراهيم سترونج واي شاكان أوجيدا شاكيري زويزلانديس واي لاتو بدن عضيق هستان لكن إبراهيم واحد مقيم كرنو وإنا كاب كل عرقنا وإنا وجه كل عرقنا وإنا هم يوي داونا وإنا داونا أنت لو بحنا من تليسيدي أنت ليك هو إمبورتنت وياه مرة هذا أنا واسكان لاس جرينا موجي كعبر حدود كان ليك وقتها يقولون من أنت استوى ليفل كله كله قد سيئ هاي مسكحان يا تودا يحتاجنا لقب سطو هل ما مكان لوز جريسيو من كوب كقاضي ومش ساكن بعدي أصله وراهوي كوب كوب عايز خبصنا لكن هذا دمك بلاو تبعك ولا يحسن كراه سويسرلاند جروب كده حكوا لي بلجيم كا ديان مش عارف صارنا قاب كعيار دونان جروب كان جروب كان لبعض سويسرلاند بلجيم يا أيسلاند طبعا ثلاثة بريا أيسلاند بلجيم عيار دونان بلجيم بولي مدين لا كل كودي هل كل مسألة عيار جروب كان وهذا سويسرلاند نصي بلجيم كا أيه في فريد سوما بلجيم كا في فريد إنك تصدق بوينت لقيه لي أيسلاند هذا بيهند بولي ديلي لحقوله حكت سويسرا مسج واي مسؤول هيسيد بلجيم هذا دير تقبله قال أيسلاند جروب إسلام ما لهور مرة جروب بلجيم إيمان هذانا إسلام جروب هذا ما له ولا ورفته أوه إسلام أمريكا إن إسلام حصدي كنا يرتين وقصه رأسه هوم إني نقطواه واقص كور أيها هوما أيها هوما أمريكا حصدي كنا هوم إني دي بس كوسك يعني إنك استوعبت تاجر البرن ما له هنكران صدق بقول لكم تكون قفوا يا مياه ودرس لكن بلجيم هو حقن ده صدق بقول لكم تكون ها بلجيم عليه هذا تيم حقن وماركو نحن واركين نسوا بعضا مع ذلك من تلوحوا أمسين هاي بالجم إن الاستعمال وباهين فرصة ما جتوا أتاك لكن وصلن إيو إيش محل فلين ينكا دور جك غبو أنا أود يسوين كلام مركا مس دي كرو أود صح جت بالجم بالجم إيش فيصل عن جروب كان هل كحلة لقرب هذا بعد هل كحلة لقرب هذا تاي أو جود بيسه يا سلام شو بحكتا فيفتو إيش فيصل عن بالجم ساس لا لأن سويسرلاند سيدا دي شيغي سينوا شاقي شغيري رقبه وطاقه خطره والكاب كان بنالتيا لغوشي عليه ورقاريا لغوشي بدي سيفوض مكسو عالم ولكو أن أبي حوقان هادان وحيكو بلاود النتيجة في عانا كو بلاودتي وليحا إبر عيار لغسو كبسان كرمان بالجميع آديسا وحالا قبل عقر هادو دراو كسوش أو برنا عيك كسوش حتى فائدي قبطها مركا لما دي كر بالجميع بيحسو 50-50 وبدان ده لكن خايق اسكالان إبراهيم حوكينا عبد حساب طول كان في ديسي سكوات كرمارك إزويزان البرويان اللي قدام بينا نعم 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 قول كبربرنا كان جورجينيو رجوره وجدليه. يرتع سيا إنه صار دوناقاب كود على روبرت ليفاندوسكي قولوا كشقي وحد اللي حد جزير نيسكي أو يارك واحد النابولي ضلك تريانيكا كيار طبعا. دونا روما يا بدبلن بدل سمي مركبوري سبوفنا يا مقن وكوب يار يعني هول كتريانيكا تني كل سال مسار جنس ديدي. يرتع سيا لقينا إيطاليا من جينيا صلابت أما عن لو قد جي. من جينا ديلا أركنا نن صح سجتاجرا. صفا. ماريو بلوتيلي. صح وسوري. لأنك استوسامين بدل وصل سمينين لكن وداو تعيارتي طبعا نابولي العيارين بولن قابك عيارين ترياني كورن شوكت إبراهيم مركا في رسيت نحرت لغا صومالها دانا تاقيريال بدل وإيطالياني عقبنا ولينا وحاي صوماليس كيغا أموسيين تاقيريال شودة تلياني كيئي قانين اللائيين أما ها تسيسم كي كتينا جدا أما ها تتوتوزيسيس وحن نسيم والبكاب خابكي مشي اللي بأتاق اللو قاضي قروق جرمالك أتاق اللو قسمي أكثر تايم كروسة يبيرل إيو دوني إيو عراتي أتاق اللو قاضي أما عالابتي أنا يسكي جعلينو كتينا جدي لابضي بواك الله تنو الله تنو الله مركا ميرلح يكون نسيين أنا منشينا دو معنى خطر إياها يعني هذا معلومين تبضل وداون جير منشيني إسكبلان بي واي معنى هذا كرسون معها وقتي قالنا بلان بي ومبانا إيطاليا ما دام الربكوالتي قلنا كلا شخشغوي بلاين نكسم حاتقانا بوسكا اللو باهيان
لكن كما رأي يرتسكواد ميا يرتسكواد هذا بعد كل كيسكواد بس هو شخص غافيرنا يا صدق هذا هو كلنا خوري إيطاليا ماشي استعد تقابك وديرس وح بدر على وجه بحاجة ويركنا وح عاد ونصيب ونصيب حيين إن إيطاليا مدو صوب يعني بين نوبياشي ترتمجر مجرتمش هل نوبة أما مليقانا مواليقانا هذا ماريو بروتيلي إن رجك راديسي ووحل الله يعبه واي أنا هذا بروتيل وافيري وجي جوش فرصة ما بدل موتو إن يرانتو كصوب بحري إيش كاسا لوجس برلايا يا علمي تذا لكن إن حراقة واي إن مسكح لك شخصي زايد معها مستر باس معها جوس ما هو مرة خطر ما خبو إن تيم سيستم عمل من كل ديلا واي كبدي سؤال كجرا واحد مين وحاس واحد إن دوك ديلا فرنسا نايس نكاس إيش كوكسوب حليان برشلونة ريال فلان وقشناته لكن من حتى وكسو ديل ما برتاح عادي ساعة فلو كنا قول قول لي ما بلاك صح وير في عاد برنستيشي نكان قول قل صارنا يفنتو سوق يا راعي نبدح أو أدو نكسن صح قرب كل حاسل إنسية ونابلي عنك بتلي هو الرجال أحد جورجيني تاجن لكن ولي كذا تشيليني بنوجي تاجن تشيليني بنوجي نهرتا إبراهيم مدام تاجر سنة جست مركب حل حل نقطه أو ماشى حل حل نقطه قوي ولو بعيا محل الأقل يتجس وجيو كوش لكن مركي أي محل ليج نقطين ما كان إنك ستور لبذو ذا محل حبوا لجرب لها هل بن إبراهيم متكر عليا وحوي لبذا إن تلياني ولي على يا أبو واي دفاعي وينه ولك بدأ آخر سنة ما كان قابك يحكو دفاع عنني ما قعوي ليه ليه لكن تلياني قهر محلك جري كان فاري نست يمديني ينك الليج جري كوست كورتا لفلا جستي زدادين جري مردم بيسو قارين بنوني جاي ويدا سنايا ما كان ما كان صدني سمت الأفكار على قلنا جعلاي صدني أفرس ولك بدم ويدا سام واللي ما يقال عن كروس كم يشوف صور بعال ما كان ولي تلياني إنه وبشنا كلا بضم فيري من جيني باسين لا جانس تلياني بوحكة كنتي نبيك كلي هو داوني نه تلياني أنا دتك أمين سنة أكو جراي ستيل وخطرية ها وما دام سومالي عنا تلياني أيقان أبرن دلبيري فيري باجي أنكسو أنا خاد داد أو واحد بدل نتوسينا وبرلي كتوزاي مركا عيارتي أن كنا قاني أم دافع أن كنا قاني أم فرصة مدي عقلي مية على ماش رنتي عيارتا أد أقوم قان عنه وبلنا دنا كوه دا إنكسو كوب دونك إماتي هدنا ستيج ون ما عن مركا يروب لجوج مركا واحد رمزة تلياني تلياني اللي يقان إنسان إهان بلتولي واحد بدل موسمين توبرة أو منسين يعني مكوكر عزني توبرة ياش وقف يعني كجرا أرتدي داني لكن هذانا إسقابسي كواحد يبلي فرصة أقوم هيلين أو كلهم كيقولي عالمي أو عيار وكلهم كان نكاس في برضو مقرة إنريكا كيسا نكاس ريغارو تقنية وكلم نبلون ميلو كيه لاوس كخنيني إنريكا كيسا جورجينيو أتريوري دي سان كيالي أقعوليس كاس نكاس سوريا ريزي سورا ومشيك أقعوليس هالمان ما فشل ما لكن بقول ربنا يتن أقعوليس ياش خطر تيكمي تاي مركاس ديكرا إبان تلياني واحد بدل إلى أركواي هذا مدي كاري تلياني خطر واي أحمس يوك هذا صور جيدا جروب كان مكسو بيحكرا جروب كان ويجي إن شاشتها صار إن قابك عيار دونان وحاكوه ليا كريستيانو رونالدو عاو عيارا يعني برتخطا عاولك رونالدو مغيه عاو رونالدو مغيه وعلى غيه عاو أي كوحر رونالدو مغيه مرتا يقري ما يا وحودة وانا سنة يا كلابك يعني صارنا كلابك فوكس كسرنا درد دي كل شاشة دا كلن برتغال إيطالي كلن قومي مسنوا طبعاً جروب كنا أكتر تم دونان بولن نفس الكلام مش شريرة دي عكس دي بعكس حلو عملتها برتغال إيطالي عاوي عيار دونان كدي كل ما ذكر بولن برتغال إيطالي بولن جيم بقدم بي تلياني برتغيز ك جيم بقدم بعيار دونان نفس الكلام أنا هدا كور مرة وعندي كلام نتيجة إيطالي عوان قادنا عنك قوان كذا وهذه برتغيز سيفي عمول عياران وهي قولي كقالة قولي بقوري لسبون ايتهاي برتغيز ايتهاي عندي كرة تلياني مركز رجلي سوء الساقة بسنة عيرتي سوء السيفهما يعني بدل كيوصة بي ددل الذي وفهما من زيني كذي عاو برتغيز ورنالدو كرمغي اي عليو ايان ديو ما ايش هو حوا تلياني وحيو بلانتا انو هرايا مو هرايا ما ديه كرا مركا عاو الارك دونا لأنه مشاريع الجروب كلها كل جمل تقدري كرو لكن زي هو شيء وحان جاء الله أما رجينا هنا تليان صباح تليان بطريس بطريس ياكو صباح كانت كود سمعنا إنه جود بس هكوا كلو غلا يورو نو يورو نو سير بس كمهمد وين بطريس كانت فانتج عنه هستا إبراهيم محي اللي لا والله رسول سود لشادي ما ضل عيار الهرال اللي بيعلى وطن نسد حد بيعكو كور مهرمان الملح الفانتج وين وين تاس صح
afar geem ma group ugu dambeeya ayaan eegaynaa group 4 oo horyaalkan culimada weyn ayaa ku jira groupkan ingiriiska ayaa ka mid ah Spain oo Croatia World Cup finalist saddexdaas ayaa ku jira ciyaar adag oo ciyaarta koowaad oo groupkaasi sabtida ayaa la ciyaaray waxaana axad ayaa raad ama sabtida ayaa waxaan dhex martay xulalka England iyo Spain kromka Wembley labadii kun iyo toddobadii ayaa ugu dambeysay Wembley Ingiriiska looga adkaado kulan competitive ama tartan ah markaas oo Croatia kaga badisay Europe ay kaga galeen sax 24 kulan ay ku ciyaareen garoonkoodan Wembley looga ma adkaan Ingiriiska sidoo kale waa guldaradii ugu horeysay Gareth Southgate ee garoonkiisa looga adkaado saddex jeer isku xigtay haddii guldareysanayaan World Cup soo final ciyaarta kan saddexaad iyo kulankan saddex kulan oo tartan ah sidoo kale sanadkan markii ugu horeysay oo guldareenka noocaas soo garan Rashford ayaa goolkaas dhaliyay oo baas ka helay League Show waxana labadan bay ka tirsan Manchester United oo baas kaas waa baaska Lucas Show Ibrahim aad wuxuu ku tusay aadan ku bilaawday sheekada Lucas Show inta talentiga uu leeyahay oo laga faa'iideysan lahayay baaskan dibadda Barcelona iyo amala bixiya Mesut Özil markaa uu dhaawamay baa wax sawa wax shaqo kuma lahayn macnaheeda ninkan mentally uu ka rabaa inaa strong ka dhigtid in lagu xisaabtamo inaa ka dhigtid hadaan ninka fiiri out of position nin ah Ashley Young iyo 7 ahaan jiray 11 ahaan jiray aad ahay booska kale laakiin meeqa jeer uu aan dhamaystay meeqa jeer uu fakaraa ilaa inta uu baahan tahay goday ku dhacday hadaa tareega tareega ka hormarsiisid rajuu qaba kana ku xigtaa laakiin muddo aanu maynaat la raacay murin yaan markuu sufiyaan ku sufi jiray hadduu waa tusla haraa haa waa isaan wali goon karta media xukumaan ma kan ingiriiska waxaan dhila media la iska dhaafaan ma dhaafay media ma dhaafayaan maxamed ibn saaleh ibn ibra maanta kacsana it's crazy horu ka soo safa marka xas dhila ha ku xusho aqoonta xulka hada aniga show mu xuma mar walba talentiga waa ku ogaa show laakiin alaabate asagoo oo fid ah oo aad u fiican oo dadku ugu qaalisan ahaa jirkii oo taariikhiga ahaa meesha ka dhacay taa waxa ay ka depreciation oo ku dhaca ama inuu hoos u dhacay tayadiisa la ciyaarsii waay waxaas waxa ka soo noosaaday laba sano ka hor ah ugu dhameey hadda uu soo baxay haddana dhaawac uu galay dhaawac baa waxa laga yaabaa inuu dib u dhaco laakiin waa fiican waa dhaawaca ay la aaday waxa waa fangal waa laba sano kadib waa mentally hoos u dhacay ninkii dhaawaciisa fid ah soo fadhiyay la qabsiga ku arkay sanadka dhaxal oo soo kala mal badan natiijabiya ah jirta ma tahay maay maay sanadka waa sanadka ku wada natiijabiya oo soo noqon kulan ka show iyo Rashford waa labadna Manchester United ah wana markii uu horeeyay laba ciyaarto United ee gool Ingiriis ay iska kaashadaan tan 2012kii oo Ashley Young uu baasi gool Danny Welbeck xilligaas Manchester United ka tirsan Rodrigo ayaa gool u dhaliyay Spain oo barbareeyay goolka guush dhaliyay laakiin goolka barbardhaca waxa dhaliyay Saul Niguez oo sidoo kale ku xirtay Manchester United. Halley ay Ingiriiska ka soo tagay Spain
waxay noqotay markan more direct Enrique basketball nine joojiyo kubada hore hadaan saw ninkaas dhaxda iska kaashinayeen iyo yo Busquets si Thiago Alcantara garba Rodrigo kooxda Valencia uu ciyaaray ninkaasi oo weerarka ka ciyaara isla aad u wanaagsana sidoo kale Isco garab kale joogay essence badal ku yimid laakin difaac dhinaajo number 2 markii ciyaaraya Ramos la taagnaa inkastoo ciyaartan Ramos iyo Dhaqay aad loo amaanay waliba Dhaqay gool buu badi Enrique maxaa hor yaala Ibrahim horta waxaan la yaabay isbeddel waxyaabo badan oo ku arkaa jirto sanadihii ugu dambeeyay ilaa 7 sano ugu dambeeyay Busquets saddexna u tartamaysay aan ka ahayn Ramos iyo BK wax la tartamaa waayay taasna nasiib darro xun waayay labada center half ugu fiican ay haystay laakiin labada center half dadku cabiidno ma bale hadda Ramos nin weyn waa adoro bari ku dhaca asagana waa baxani sidii BK ugu dhawaa ugu dhawaaki karaa marka yaa Nacho imeetay film awl xeed shaafi inyasti Busquets dhexda 9-8 min ku tartamaysay hore waa aragtay dad baa laga soo tagaa dhiga kala alansa saaraya marka Busquets center ka laakiin lugu sanrika baa soo laabtay iyo su'aasha ay weydiisay Ibrahim Nico Costa na person issues uga maqdaa xulka person issues uga maqdaa soo baa soo gara oo aan football ahayn Diego Costa uu u baahan yihiin banooniga waxaan ku taageersanaa Enrique directiga laga dhigaayo banooniga masaajid Zaid ma soconaayo Diego Costa kale marka haystid nimagu u baahnaa ducil celis badan maxaa dhacday the brief striker haystaa striker geesa haystaa kubadda meel walba xaalad kasta uu keen waay dadku uu qaadanaa dakhay aad u badbaadiyay dayay uu badbaadiyay eventisa socotay uu soo laabtay Luis Enrique Ibrahim macallin baan yaqaan ciyaartayda way yaqaan moogtaas ingiriis ma isku premier ka dhilaa intooda badan isku team waadana ha Luis Enrique Alonso saftay Alonso saftay Luis Enrique general markaa ka hadlay 3 sano Barcelona ku fiirsanayay press conference-kiisa go'aanadiisa ciyaartayda yar Janis Susia geesi waaye uu yaqaan ilaaha geemka ku imaada hadana xasniina uu li kaabki amal markii Raashiya 120 daqiiqo la gaarayeen baaski badnaa inuu Luis Enrique family ah oo dheeraa kan aan iska dhaafno boqsiga waqti ku qaadano maxay inay ninkan MSN uu koox u soo ahaa wuxuu ramo wallaha la aadayo raba marka horta waxaan ka soo bilaabaa saaxiibkii shabalaal wuxuu dhahay groupka geerida groupkii France iyo Germany waxaan dhigi karaa groupkaana geerida ah group adag waa Croatia saddex ku ah ingiriis saxaafadoodna waxa waay way isbataa horta group kaada la buubuna meel loo dhiga marka laga imaado kulankii dhabeed Luis Enrique jumciye aan sheegney waa tababaro oo fiican oo Barcelona banoonigeeda dheelay kubad qurux badan soo bandhigay ciyaartana waa arkayney sida ay u soo bandhigeen Rashford goolal badan ilaa shan isku day ayuu sameeyay oo fiican oo digey uu ka badbaadiyay laakiin waxa maleysa dhaxda inay aad ugu liiteen aragtideed isbaan ma waxa la jeedaa maxaa la dhahaa England Britain hadda uu soo noqdo marka Diego Costa waxaan dhigay Rodrigo laad fiican waayo oo soo baxay oo kulmada ugu dambeeyayna 6 gool u dhaliyay oo safto waxa ku darsataa intaas Real Madrid 9 milyan ku wadinaysaa waa laga soo diiday marka wuxuu bedel u noqon karaa ama aan dhigi karaa xataa Marato ka fiican yahay marka la joogo qaranka bandhigiisa uu sameeyo horyaalka muxuu bandhigiisa laakiin inta marka la joogo in Spain oo kale aad 6 gool ka dhalisid oo xulka ama Janis ka heshay yani barqad wax weyn waay oo adoo wiilaha xataa hadda soo kacay aadan u ciyaarin Barcelona iyo Real Madrid Barcelona iyo Madrid inaa ciyaar daftarkeedu waxa ka caawinay moogtahay fursad kale ku siinaysa marka Rodrigo waxaan dhigi karaa fursad uu haysta oo Costa sax waa noo fiican waay oo daafacyada mashquulinayo Maguire iyo Melo saari laa laakiin Rodrigo uu kasoo baxay marka groupkan ciyaarta kulay waxa la ogaan doonaa ciyaaraha kale ee dhiman Croatia sidoo kale ciyaaray laakiin Spain waxaan rajaynayaa in maadaama dad badan ay ka fariisteen ciyaaraha oo yaani isbeddel badan uu sameeyay Luis Enrique inay dhacaan laakiin ciyaartu waa dhimaad aad u qancay waxaan dhigi karaa waxay ku soo baxayaan booska kowaad ku soo baxay Griezmann Southgate wali wuxuu ciyaaray saddex difaac gusto John Gomez hadda lagu soo diray Walker la Frisie Maguire Stones wali dhaxda Lingard iyo waxa taagan ninka Liverpool Henderson kuwan kale lagu soo bilaabay Henderson wali ma ingiriiska maxaa salaada kuma raacsani Ibrahim qaabka saa sheegay saddexdaas gadaal kuma raacsani Ibrahim ingiriiska tiimka ha laga farsan badnaado tiimka ugu alignmentada badan individualka waa dunku ku jiraa mentally iyo physically ba marka ka farkaas badan position u baahan mid kale qaybta kale hadaa ka fiirisina dad farsamo badan afka hor ma joogaan marka iskaalmeysiga lagama maarmo batteriga waa naqaana gadaal loo badan yahay marka Rashford markaa dhahay Harry Kane support ma wada tiin
waxay dhib tagaysaa waxa dhila afar gadaal ha dheelo afar dhex ha dheelo Rashford kan yahay isla dhilsi keen keen kubad uu kontrool kara Rashford uu ku qacara Ibrahim waxa biroon qurux badan oo rajo ay ku lahaan karaan supportka hadda ku reey dheeli jireen David Beckham iyo waxa dheeli jiray hal ala shiray call waxay ku dheeli jiray mar ala shiray Michael Owen marka waxay noqon jirtaa ala shiray Michael Owen markay dheela ala shiray kubad uu cilinaya Michael Owen waa gaamiya waa ku dhumana Beckham is scores dilo cili waa wuriday hadii markay ingiriiska uu bacteriga ambuloniga iska sii qasaayo Ibrahim bacteri only adduunka aan hadii international bacteri li wadi only Brazil ka bixi karto waana say ka bixi karteen xeed Ronaldo Ronaldinho iyo Rivaldo uma baara support qaadan uma waan ku qaadan uma baara support istaagi kaaridaan laakiin hadda Rashford istaagi ninka ma ridi karo support u baanta nin digaad iyo waxa meesha laga bixiyo koob adduun bacda ha marka mo ay waxay ka faahfaahin negative ka fikiraan Ibrahim waxay u baahan yihiin macallimiin positive waxaan ku dari lahaa shaxda haddii maaliyadu ku soo galay shax oo aad u fiican oo isbeddel laga hortagi karo ma aheyn Gomez oo gadaal kusoo daray dhacda Henderson kuma soo bilaabay wuxuu kusoo bilaabay Dier iyo Lingard oo kusoo bilaabay marka Dier mar daafaca lalisiyaa Tottenham marna waxaa lalisiyaa dhaxa marka dhax oo tayo leh ma aheyn sax waa Rashford iyo kan Harry Kane hore uu ku fiican yahay labadooda way kubad badan isku day badan way sameeyeen laakiin dhaxda iyo daafaci xoogaa aad ugu liitaan marka hadii saan ku soo siicadaan waxaan u maleynaa inay u laaban doonaan gadaal markaa fiirsid gadaal oo meesha oo bacteriga ku qasbeys walwalka ah Walker Stones Maguire iyo Shaw hadaa dhigtid meeshaas secure waay bunooni labanaba zayn lagama dhalaayo dhexdaas marka iyo supportka hor la iska sameeyo marka waxa muhiimad ah afar nin oo aragti leh oo kor fiirnes Stones kor fiiriyaa hadda Maguire waa fiiri maan leeyahay Trippier waa joogaa hadda Walker bixisa Trippier joogo marka afar nin oo kor fiirnes hadda heshid waxay buu kaanaan Ramos iyo BK iyo kii kale shaqalaba iyo Kalfajal waa barajeen kartaa markaas bacteriga waxaa laga yaabaa Ibrahim inuu Maguire khasaayo Stones comfortable position ma joogan marka waxa dhigi karaa back four howl out marka eegayna kulmadaasi groupkaasi waa groupka ugu dambeeya oo group 4 waxa kala ku heliya xulka Croatia qaabka ciyaarayna deegno Spain igna way ciyaareen kulan kale ah Brio Talada Spain iyo Croatia oo ciyaar doona oo kala doona tabaan Spain Croatia igland way adag tahay Soomaa in la saadaa hal xul meshta magara xulna u serbi u dhici doona Croatia sida ay Portugal aan sheego waa advantage weyn ay wadataa een xalmeysan ciyaarin inkastoo Spain groupka ay qabsatay oo laga rabo ninka groupka haysta inaa garacdi waa daartina soo noolaatay laakiin sidii gabna maxaa waa Spain ay aaday way adag tahay Luis Enrique waa ku weerara Croatia war badan ku jira meeshaas Spain oo home ah Luis Enrique waa staatu imaado kulli aan Spain leh ma hayo labada group Germany kan yaa adag aniga waxaan is dhila kana baad Germany France waa iga saxsan maadaama Holland ay ku jirto meeshaas daciif Croatia laga meeshaan saxafada taa joogto moqtay media wasiibo bonna ingris wasiibo bonna group kan laga sheekeyna kulanka sabir hadda wax badan la sameeynaayo oo waxay ku caabanayeen gooshi walbaag oo golaha ku dhacay gool laga diido wax soo dhaayay gool waa goolkaas highlights ka waa haa waa for me goal waa martay khalo ku galay may uu ku dhacay hatta walbaag ma jaran jigran uu ka gambadaa haa the most controversial week ma waay fi ay majir soo baa jirta hal sax gaar ah isti ma jirta goor sax laga diiday ingiriiska taas shay sidii sheegay ma miyaa waxa ku hadlaya arkay ba macnaa waxa ku qiimeeyay in xalla faul miya faul ma wax faul iyo mamu qasa si fiican uu xataa u dabal diris ma jiraa walba wal baa si fiican uu dabal diga xataa absolutely goal la yeen kari ingiriiska taas ta heystaan maanta point heystaan marka Spain iyo England Croatia aad ka adil sadarilla aad iyo aad walaalka laakiin Spain asadali Croatia ciirta lama arkin Croatia waxa ku fiican tahay Ibrahim diba waxa ku fiican tahay kulmada waxa la qiimeyn kara in koob adduun laga soo tagay koob kale cusub waay marka waxa ku fiican tahay kulmada labaad Faransiiso kale kulanka waxba ma ku qiimeyn kari laakiin kulankaana aragnay ciyaar fiican ay soo bandhigeen inkastoo Holland ay sidii la filayay marka hadda Croatia iyo Spain ina aragno waa saddexda ciyaar marka la arkaa la qiimeyn kara sida daay Portugal iyo Argentina Luis Enrique mentality-giisa iyo Spain Costa soo laabta waxaan la waadhuuqay Spain aniga Croatia la Faransiiso dhuu kartaa Croatia hadii laga dhigi baa Spain Bologna furan saad sheegaysay oo gudaha la aadayo Costa qof iska celin kara Malibraan Croatia aan tahay umtiti uu ku jiidi kara xataa Croatia waxaan macnaha Spain aan loo bixiyo hadda ma ahame Croatia wadadeen soo martay ma qaar hortaadii World Cup Sweden iyo Somar tartay Croatia waxa soo dhacay martay rigoor maalmo hore meesha Spain quality ah socdo marka aragno
وليكون أوريال كاسي أفرت هالسي جروب طبعاً أفرت حل كسب بحق كانت كواد كسب بحق يا سوقت بدونا أو سما فينا لوجود بدونا سما فينا الك وتك الوقا بدونا حال شيء تونا ديسمبر مركات جروب ده هم يا ويلي لما دان نوفمبر لما دان ديسمبر أفرت دل سب حد بتكوت الوقا بدونا كوب أفرت حل ما دونا سما فينا فينا الكعيار دونا أفرت هم يا ويلي من غرائك أصل ما الله إذا مركا أنا إذا غيرك كوب ويفنا وجود بايا توصل من حيو وجود بايا كوب خرمي يربي الله بكون اللي بعدين ك وريال ذاك الادير من ليك تو ليكتو يا لفتركيس هذاك ليك بي هوريال كلا بعد حلو في عنا يا كوجر يوكرين أي كان أفر جروبا مستعسدة حلا بيته من طلواي صح حلو كلمة كواد كصبح سنة كدمبو سيد فلهم يوصل العيار سنة دم هوريال كواد عياران يقوم كعياران يوكرين يجاك سلوفاكيا هالكاس يكوجران راشيا السويدان يتركيا كوجران هذا هو كاس هو صار إلى حرارة دنمارك دنمارك ويلس يو إيرلاند إيرلاند دنمارك ويلس ويلس صعبدي يوم وليبا جيم كواد صح كاس وحكي قراعين إيرلاند أفرودي بين وليبا مركا راشي السويدان تركي نمحمة إنك سب تركي تركي هرماها بوسنيا حكي قراعين أنظرنا إيرلاند أوستريا كوجر تالكاسي وإلنا دو أذك دنمارك ويلش يو إيرلاند أفرتن جروب كل كواد كصبحة ترتن قدام ب حيار دونان ليجون كليجون كلا ترتم معي كيوان صباح جروب إذا كانوا جوا سمرانا وريال كيف سدح حاله دعمة مركب عمل أنا سنة دور مالية مركب كورة جروب فارم دول سايز على عمر عمل أنا بلاو على مية ككل كل حاجة حرارة دي لندن حلو صوت العين حلو صوت العين وين جروب فور دان دول استغنوا جروب فور جالنج بلنا خبي عدنا سلعي أنا دام الدنمارك ويلس ويلس أقول هي ستي مال ها مال جيجس هو تي سو عيار في عن هذا حلو عيار الدنمارك الله ما يبر إيركسون من مد رجاله مد بين التمد كلا نقول قروح بلنا أو عندي كار مركا وحلاقة وجري ويلس مركا لتك إن سيف على لوس عيار ولا قصو بدي مركا مال دي كار هالكوح صوب بعتان كده أنا عندي كار ويلس عرجة في عن جا ألان هي ماشي جوجان صاد درات جو أنا إذن كني بيري جل ما وقعت ماي ماي وين عيرت عيرت ما أنت عيرة هذه أو سنة كور مانشستر مانشستر من خنا عن ليفربول وهو دي كان أنا وتغيرنا جم هذا دبحه بلا من دون ريال بني بريمير ليج يو ترتك سهل هاي طبعا يورو ولا جامبرس ليج وبلا من دون نيكست ويك لكن أسبوعا تتبان كوب كان حلقة بين كورة لين يويفا نيشنز ليج وهريالك حلالك يورو يويفا كنتني شندل كوزفا وير عيارسا وعرف دونا وحيبا كسو بحلو دو بالبير كل مدى دم بأكتوبر العيار دونا كل مدى كحيقنا نوفمبر بشكو يتمناد سنة كان وهيك كودان برامشكا من دي فوتبول تاسيانو كسو قبل قبلنا يا برامشكا حصو ساري سمكا لسو عسين عنو برام كتو عوالي شبلالا يو حم اي سي ايا اقل قيب كلها دوكم هذي علنيا سفاري وانو دوبي يسدوك المحام حسين وفرس مينة دي بتانو كل بيدونو امان الله